بسم الله الرحمن الرحيم سبح وناغسان دغستيال كوسو دواادو قودوبادو اوغو واوين وركا صباح كينين دولاد امريكان كو بلوداي لبخيتان كا عيدامدي كا جوغي مغالوين كاتيرسان صوماليا حارونتا تلسو جيدينتا صومالييدو خالاي مقدشو كو قباتاي كولن لوغا هادليي قوندادا هاوينكا ياريمها دورشادا maxkamad ku taal dalka ingiriiska oo xukun doorsanaa ku riday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay inuu shil geystay faahfaahina dheeraad ah oo laga helay dil ka dhacay degmada Luuq iyo ciidamada amniga oo baaritaan ay dadku soo qabteen ka sameeyay halkaas wasaaradaha gargaarka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo beesha caalamka ugu baaqay in hoolaha gurmadka ay sameeyaan ay la socodsiiyaan maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay in sharci ka soo saari doono murannada dhulka ee deegaanada maamulka iska taagan ammaanka safaaradda Mareykanka ee Iraq oo saakay aad loo adkeeyay iyo Faransiisko dib u bilaabayo socdaaladii cirka ee dalka Britain waa subaxnimada 4 taariikhda ay ku beegan tahay 23ka bisha 12aad sanadka 2020 saaka waxaynu waramay wariyaha Xasan Maxamed Aways waad maasantahay Yunis Zuraan Cali bismillaahi rrahmaani rrahiim ku soo dhawaada dhageysiyaal qodobada soo faahfaahsan dawladda Mareykanka ayaa bilaawday la bixitaanka ciidamadeedii ka joogay magaalooyin ka tirsan Soomaaliya wariyaha Yunis Zuraan Cali ayaa warbixintan faahfaahinaya ciidamada Mareykanka ee jooga Soomaaliya ayaa bilaabay inay si rasmi ah uga guuraan saldhigyada ay ku lahaayeen Beledweyne iyo magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo xilli madaxweynaha waqtiga ka sii dhamaanaya Mareykanka Donald Trump oo amar ku bixiyay in ciidamadiisa laga saaro Soomaaliya intuu san xafiiska wareejin sanadka cusub 24kii saac ee la soo dhaafay waxa biyaha Soomaaliya soo galay markabka US Herschel oo ah nooca diyaaradaha xambaaro gacan ka geysan doona baabulista ciidamo ilaa 7 askari lagu qiyaasay ee ku sugan Soomaaliya howlgalkan waxa ka qayb qaadaya diyaaradu nooceedu yahay AC-130 oo difaac dhanka hawada iyo xogururu sameeyay doonta muddo uu howlgalku soconayo waxa inta dheer diyaaradaha sidii gorgorka ugu muuqaalka ee qumaatiga u kaca oo gaafureegi doona badda muddo uu markabkan ku sugan yahay biyaha Soomaaliya dadka ku nool deegaanka ku dhow saldhiga Beledweyne ee gobolka Shabeelada hoose ku yaal ayaa sheegay in xalay la shalay ay maqlayeen guuxa diyaaradu joog hoose ku duulaya taliska ciidanka Mareykanka ee Afrika ee magacoodu loo yaqaan AFRICOM ayaa sheegay in ciidamada loo kala daabuli doono Djibouti iyo Kenya AFRICOM waxay sheegaysaa inay u diyaarsan yihiin hadii weerar lagu soo qaado ciidamadooda intay ku gudu jiraan guuritaanka markabkan oo dhirir ahaan gaaraya 2309 mitir ayaa asal ahaan lagu talagalay in saldhig ahaan loo isticmaalo waana mid cusub oo rasmi ahaan loo hoolgeliyay 22 Febraayo 2018 qiimihiisu waxa uu ku fadhiyaa 498 million sida ka muuqato waxa markabkan loogu magac daray Herschel Williams oo ah sargaal ciidanka Marineska ee Mareykanka ka tirsanaa oo ku dhintay dagaalkii labaad ee adduunka ciidamada Mareykanka ayaa Soomaaliya u joogay la dagaalanka Al-Shabaab iyadoo tababar ay siinayeen ciidamada gaarka ah ee dawladda ee Commandoska howlgalka midowga Afrika ayaa maalmo ka hor arintan walaac ka muujiyay iyagoo sheegay inay suurtagal tahay haddii ciidamada Mareykanka Soomaaliya ay ka baxaan Al-Shabaab ay bilaabi karaan in dib markale isku soo abaabulaan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa xalay Muqdisho ku qabatay kulan looga doodayay qoondada haweenka ee arrimaha doorashada wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen oo kulankaasi inooga qayb galay ayaa warkan ka diyaariyay dood sare oo ku saabsan xaqiijinta xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya 300% oo xalay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxa marti ku ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaafsade sidoo kale dooda waxa ka soo qayb galay xildhibaano aqoonyahanno iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada waxaana inta badan laga doodayay sidii loo xaqiijin lahaa xuquuqda haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya 300% Professor Xasan Sheekh iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali Fand oo ka hadlay dooda ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la ilaaliyo xuquuqda haweenka iyagoona sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay mid aad u adag loona baahan yahay in laga gudbo waxa kale oo dhibaato ka taagan tahay haddii tiradii war gabdhaha
iyo xaqoodi hal ilaaliyo nabi maxamed alayhi salatu wasalaam aakhir hayatii markuu ugu dambeeyay gabdh ka dhalay haddii gabdhaha ka hadasho waxa lagu leeyahay gaala ku soo dhiibta markaa taas markuu waxay keentaba in aadan gabdhii bakaadna karin oo adleeda ama gaala ku soo dhiibta lagu dhaho adana hadii ilaahi subhanahu wa ta'ala oo nabiga rasuul nabiga ilaahi wuxuu dhaa istawsuu bin nisaa khayran ala usikum bin nisaa oo nabiga baba ka dardaarmaya fi aakhir hayatii oo wiil iyo gabar wiil iyo gabar wiil iyo gabar oo isgarab socda marka ayda haystaas tahay hadii maktuur ilaahi subhanahu wa ta'ala ilaaha sheegay ha xalan laa ila soo dhiibay laakiin dadku waxa rabeen inaan u sheego inaan xalada waxba ii soo sheegay markaa kulli hadaan u soo laabto su'aashan ayada ah Soomaalida dhaqanka Soomaalida waxaa ku jira wax u eg dhaqankii jahiliga ama carabta oo jahiliga ahaa dhaqanka carabta oo jahiliga wuxuu ahaa hadii midkood la dhaho carabtii jahilka ahay warhebalow islaantii gabar bay ku dhashay wajigiisa kaduud maayo murugo iyo boor iyo buu dareemaya marka dhaqankaasi oo carabta oo jahiliga ah ayaa nagu jira oo wili aan ogoleyn waxaan aaminsanahay aniga ka faadumo ahaan dhaqankeena xoog badan dhaqankeena aad u xoog badan haddii la baraarujiyo oo loo sheego oo la dhaho gabdhuhu way mudan yihiin oo si nafteexa ah loogu sheego cidiidi leed horta ma aaminsani gabdhahana haddaad aragto hadda galmudugaa tusaale usoo qaadatay gabdhaha galmudug dee waxaan odayaasha in badan waan dhihayna kuraasta lama siiyaan wayna hortaagan yihiin yes caqabadahaas dhan wayna heystaan laakiin haddana dee qofka aan ilaahay ku shukrinin oo ummadda ku shukrinin waxbana ma helo oo karaamo ah waxaan haysanaa anaga odayaasheena inay xildhibaano gabdho ah oo 8 baarlamaanka ku soo dareen waxaan helnay oo haddana aan helnay wiilal 89 baanahay baarlamaanka galmudug 8 bas ah gabdho ah inta kale waa 8 iyo maxaa la yiraahdaa inta soo hareerta iyo koow waa wiilal way noocdeen way codeen anay gudoomiye ku xigeen iga soo saareen oo baarlamaanka ugu soo baxay gabdhaha dadaalkooda ahayd haddeertaan haddana loo bin kalaan galnay waxaan galnay inaan gabdhaha wada helno xil waxaan ku joognaa 5 gabdhood 5teena horaan soo fariisanaa ragu gadaal bay fariistaan wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xiliban xaniife maxamed ibraahim xaafsade oo iyadana ka hadashay dooda ayaa waxay sheegtay in dawladaha ugu dambeeyay ee Soomaaliya ay ku dadaalayaan xuquuqda haweenka gabdhaha Soomaaliyeed 2016 inaan ku saxaan rabaa waxay lahaayeen 214 ma aheyn markaas waxaa la soo jeediyay in gabdhaha la sirweyn la isugu yimid 2014 ayaa waxaa lagu soo jeediyay in 300 gabdhaha la siiyo oo la raadiyo shuruucdi doorasho oo markaas madashii la sameeyay madashii qaranka madashii la dhigay sameeyay waxaa ku jirtay tixgelin in la siiyo gabdhaha Soomaaliyeed oo la siiyo 300 300 ayaa loo binkiya la bilaabay qaaidadana waxay ahayd 3 kursi qabaa'ilada 3 kursi leh in hal kursi ay gabar tahay ee qaaidadu ahayd tiyaa lagu howlgalay waxaa la sameeyay steering committee oo gabdha la dhahay gudoomiye ambassadors oo ku ololeeyo kuraasta gabdhaha oo xaqiijiyo dhammaan isteedadii markaas jireen aaday ayaa la sameeyay ololahaas runtii wax badan ayaa ka hirgalay markaas dadkii joogay madaxdii markaas joogtay oo maamul goboleedada dowladdii federaalka oo markaas joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo international community markaas waddankan ka shaqeynaya dhammaantoodna garab ayay ku siiyeen gabdhaha in la xaqiijiyo 300 marka waxaa meeshaas ka baxay oo 36 ka dhiman 6 waxay ku dhuntay waxay noqon lahaayeen 97 xildhibaan 17 xildhibaan ayaa maqneyd waxayna ku maqneyd waxaa badan qabaa'ilo 2 kursi qabaa'ilada 2 kursi haystaa badan qabaa'ilada 2 kursi haystana barunkood waxay keeneen rag ma keenin gabdho waxaa kaloo jira qabaa'ilo kale oo iyagana Soomaaliyeed oo 3 kursi haysto oo iyagana totali diiday inay gabo keenaan oo iyagana niman un keena ayaa jiro dhowr qabiil oo min 3 kursi leh oo kullina ka soo dhigay rag doodan sare oo isoo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ismarkaana looga hadlayay xuquuqda haweenka ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli dalka uu galayo doorashada baarlamaanka Soomaaliya maxkamad ku taala dalka Ingiriiska ayaa xukun dhowr sano ku riday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay in isaga oo heysan ruqsadda darawalnimada uu shil geysay Ibrahim Ibrahim oo 34 sano jir ah oo isagu wadayay gaari si xawli ah
ayaa ku dhuftay gaari kale uu la socday darawal kale oo lagu magacaabo Robert Scott. Shilkaasi oo dhacay Febraayo 2014 magaalada Bolton ee waddanka UK uu ka dhacay. Qofka shilka uu geystay ayaa la tilmaamay Ibrahim in geeri uu uga tagay, waxana uu ka baxsaday goobta shilka uu ka dhacay isagoo dalka UK ka soo cararay una soo baxsaday Soomaaliya. Muddo shan sano ah oo aanan kiiskaasi la ogaanin ama baaritaan ay ku hayeen booliska ayaa mar kale waxa uu sanadkii tagay uu Ibrahim uu dib ugu laabtay UK isagoo ku lug yeeshay shil kale oo kaasi la mid ah. Ibrahim ayaa sababay ayaa la yiri shilkii hore xaalad khatar ah uu geliyay Scott, waxaana maxkamadeyntiisi ay bilaabatay bishii tagtay. Waxaa la rumaysan yahay ayaa la yiri mar kale in uu damacsanaa in uu dalka isaga tago. Maxkamadda Bolton ku taala ayaa xukun ku riday Ibrahim oo gaaraya 4 sano iyo 9 bilood. Dacwad ooge Simon Barrett ee maxkamadda waxa uu sheegay in Ibrahim oo isagu habeenkii shilka uu dhacay uu ka laabtay magaalada Liverpool isaga oo la socday saaxiibadiisa. Gaariga Ibrahim waxa uu ku hoggaaminayay ama uu wadayay si indhala'aan ah ayaa la yiri oo qalad ah oo wadada uu ka baxay, taa oo sababtay in uu shil uu geliyo Said amaba Master Scott. Maxkamadda waxa ay shaacay ka qaaday Scott in uu wadadii saxda uu marayay, balse qofka indhala'aanta gaariga wadayay uu ahaa Ibrahim. Waxa ay sababtay shilkaasi Scott la geliyay ayaa la yiri in mid ka mid ah lugihiisii ay jabaan iyada dhaawac dhinaca maskaxdana uu soo gaaray goobtii ayuu Ibrahim isaga baxsaday. Boolisku waxay ogaadeen 2019 dhacdadaasi, waxaana sidoo kale uu mar kale ka qayb qaatay ayaa la yiri shil kale oo dhacay. Dhibbanaha Scott oo isagu maxkamadda ka soo muuqday ayaa waxa uu ka hor sheegay in noloshiisii ay eber ay noqotay amaba uu ka qaaday dhibaatooyin dhinaca maskaxda iyo jirkaba, isaga oo hadda ku socda kursiga dadka baralayska loogu talagalay muddo shan sano ah. waxuu sidoo kale uu shaac u ka qaaday in dhinaca maskaxda qalin looga sameeyey markii hore uu ahaa qof ku firfircoon wadista gaadiidka, kubadda cagta iyo sidoo kale basketballka. waxa uu sheegay hadda in uu la tacaalayo sidii mar kale uu u socon lahaa noloshiisana ay dib caadi ugu soo laaban lahayd. maxkamadda waxa ay tilmaantay in ninkan Ibrahim uu muteysay 4 sano iyo 9 bil oo xukun ah, kaasi oo ay sheegtay in sidoo kale ay ku jirto shil labaad uu geysay isla sanadkii lasoo dhaafay ee 2019. faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa dil ka dhacay degmada Luuq, iyadoo ciidamada amniga ay baaritaan ay dad badan ay ku soo qabteen ay ka sameeyeen halkaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya. wararka aan ka helayna degmada Luuq ee gobolka Gado ee koonfurta Soomaaliya deegaanka hoos yimaada ayaa la sheegayaa in qof shacab ah halkaas dil loogu geystay. dilkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan Luuq hoostaga oo lagu magacaabo Garboole, waxaana ruuxa la dilay uu ahaa qof shacab ah oo deegaankaas aad looga yaqaanay. ruuxii dilka fuliyay ayaa durbaba iskaga cararay halkaas, waxaana goobta ay wax ka dhaceen tagay ciidamada amniga Luuq iyo maamulka degmadaas. ciidamada amniga oo halkaas baaritaan ka sameeyay ayaa la sheegay inay ku soo qabteen xalay dad lagu tuhmayo inay falkaas ku lug leeyihiin. maamulka degmadaas iyo saraakiisha amniga ayaa ka gaabsaday inay arintan ka hadlaan. sidaan oo kale, horey ayaa dilada shacaba loogu geystay deegaanka hoostaga degmada Luuq, waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. wasaaradaha gargaarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa beesha caalamka ugu baaqay in howlaha gurmadka ay sameynayaan ay la socosiyaan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan qaadaa dhigaya. shir labadii maalin ee la soo dhaafay Muqdisho ugu socday wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa laga soo saaray warmurtiyad loogu hadlayo wixii ka soo baxay shirkan. shirkan oo loogu magacdaray shirweynihii qaran ee maaraynta musiibooyinka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray isku dubista howlaha iyo maamulka gargaarka, waxaana beesha caalamka loogu baaqay in gargaarka ay ka fulinayaan dalka ay la soo socodsiiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. sidoo kale waxaa qodobada ka mid ahaa in la sameeyo madasha qaran ee maaraynta khataraha musiibooyinka iyo gurmadka degdega ah. warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed
عبد الناصر عبد عروش وزارة فدرالك وزارة الدول الجبلانية يقبل كبنات روح يشكر عين حوجنتها ولا شقينتها قطرها مارينتها قطرها مصيبينك يقرقر كبن آدمه نمبر صدق شروينه وحال وصو جرانيدي سياسة قرن مارينتها قطرها مصيبينك أفر سيدوك شروينه وحال وصو جرانيدي استراتيجية قرن يقرقر كدقدقة شم وزارة يقرقر كمارينتها مصيبينك دولة فدرالية الصومالية وزارة دولة جولية يقبل كبنات الوحي فريا هذا عالمي يكون ذلك أكشف يعني ما هي ترجع كبن آدم ماذا إني لسه عطسيا هولو هذا وزارة القصيصة أيضا لقى بلابا مشان أس قرشين تود إلا يفرن تود شرورهم مشكور على السماية ما رش قرا إما رين تقطرها مسيويك يقول بس دق دقة فضوا وزارة فدرالية وزارة دولة جولية يقبل كبنات ويكون الشيء إن بالخستة ماذا سيكونت وشركي يقول يسوي مدان وزارة قرقار كمارينت مسيبوين كحكومة الصومالية يكون مامور قبلية دلك وحان لبدي مالين إلى الصورة في وكسعودي مقدشو مامور قبلية كهجب لانا يا شيقي إن شرعي أي كسو صاري دونان مرانات دولك لحريرا أي ديغانة سيكجرة عبد المجيد عباس آدن أياك اسمايا وركان كسودر xilli muddooyinka ugu dambeeyay gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada dowlad goboleedka Jubaland ay ku soo badanayeen dadka isku qabsada dhulalka iyo sidoo kale guriyaha magaalada Kismaayo ayaa xilligan dowlad goboleedka Jubaland waxa ay qorsheynaysaa in sharciyo iyo sidoo kale xeerar kala duwan loo sameeyo dhulalka ayaa waaxda dhulalka bixinta ay dowlad goboleedka Jubaland iyo sidoo kale arrimaha isqabqabsiga dhulalka maxkamadaha lagu talagalay xilligan waxa ay ku mashquulsan yihiin sameynta xeerar kala iyo dadka isku qabsada guryaha iyo dhulalka magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubaland wasiir guxigeenka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ee dowlad goboleedka Jubaland mudane Yuusuf Cabdi Aadan oo hadal kooban warbaahinta la wadaagay ayaa waxa uu sheegay in xilligan dowlad goboleedka Jubaland ay qorsheynayso xeerar iyo sharciyo kala duwan oo loo sameeyo dadka isku qabsada dhulalka iyo guryaha sida ay bulshadu waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin xeer cusub ama xeerka dhulka oo la rabo in ma taqaanay la dhameystiro hadii Ilaahay idmo in afkaartooda iyo raayigooda ay halkaas ku darsadaan si ma taqaanay waxay ayagu shalay ku darsadeen halkaas bari loogu dhaqo maalmihii aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Kismaayo gaar ahaan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa ku soo badanaya arrimaha isqabqabsiga dhulalka kuwaas oo mararka qaar ay dadiyo xitaa ay isku dilaan Cabdi Majid Abbas Adan Fantastic KNN Kismaayo safaaradda Mareykanka ay ku leedahay dalkaasi Ciiraa gaar ahaan magaalada Baqdaad ayaa saakay si aad loo adkeeyay si aan hore loo arag waxaa la sheegay in saraakiisha sirdoonka CIA-da dalkaasi Mareykanka ay ku wargeliyeen shaqaalaha safaaradda iyo diblomaasiyiinta in ay suurtagal ay tahay weerar kaga yimaada milishiyaad hubaysan oo la sheegay in ay daacad ay u yihiin dawladda waddankaasi Iran gaar ahaan ilaalada kacaanka ee waddankaasi safaaradda bayaan laga soo saaray waxaa lagu sheegay in heegan ballaaran la galiyay ciidankii safaaradda joogay waxaana la waardiyeenaya ilaa iyo guriga oo safiirka Mareykanka ee degan Baqdaad waxaana jirta yar leeyahay walaac iyo sidoo kale digniin ku saabsan in Maleeshiyaadu waysan ay qorsheynayaan horaanta sanadka cusub in ay weerar ay ku qaadaan safaaradda Mareykanka ee Baqdaad oo ku leeyahay ka oo lagu argudayo hoggaamiyihii Qudusta garabkii ilaalada kacaanka waddankaasi Iran Suleyman kaasi oo la tilmaamay in ay dawladda Iran ay shaaca hore uga qaaday in ay u argudi doonto qaar ka mid ah shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta dalkaasi Mareykanka ee iyagu ku sugan safaaradda ayaa loo raray magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee waqooyiga waddankaasi Ciiraaq laba toddobaad ka hor ayaa la sheegay ama dawladda Mareykanka ay sheegtay in ay yareynayso shaqaalahaydii iyo diblomaasiyiintii safaaradda ka joogay maadaama hadda ay isa soo tarayaan digniinada soo baxaya ee ku saabsan in weerar lagu yahay safaaradda Mareykanka ee Baqdaad uu ku leeyahay ugu dambeyntiina dawladda Faransiiska ayaa dib waxa ay u bilaabaysaa maanta oo Arbaca socdaalkii dhinaca hawada ee waddanka Britain
dowladda Faransiiska ayaa shaaca ka qaaday in maanta la bilaabi doono socdaaladii dhinaca cirka ee dowladda Britain lagu tagay diblomaasiyiin iyo sidoo kale dadka kale ee midowga Yurub ee ku sugan waddankaasi Faransa ayaa hadda loo ogolaanayaa in Britain ay tagi karaan heshiis dhexmaray wasaaradaha socdaalka ee Britain iyo sidoo kale Faransa ayaa waxa uu qorayay in Faransiiska uu qafiifinayo socdaalada dhinaca cirka ah ee lagu tagay dalkaasi Britain maadaama wadamo dhowr ay hawada ay ka xirteen dawladda UK oo uu ka soo ifbaxay cudur si aad ah u faafaya oo coronavirus la mid ah. Dowladda dalkaasi Britain ayaa shaaca ka qaaday in faahfaahin dheeri ah ay galabta ay ka bixin doonto arrinta ku saabsan socdaalada kale ee dhinaca xadka